الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما أنتوا أي تاريخ تطهي لحية طبنكي بشي أكتوبر واحنا هل كان فرين وقدر أن مجاهدين تا تدوينها طليارة ورد بلشدة قف كستوكا قيب قادنا يا بريتو أي تاريخ تطبيع طبنكي أكتوبر ومالتي شهادة وركدقدقا قوطان يا سلام او كوبيغان 17 اكتوبر واينو اول بقبن جيرني marka halkan waxaan fariin uga diraya dhamaan shacab weynaha mujaahidiinta qof kasto taneenaya in barita laga soo qayb galo oo ay tahay 17 اكتوبر oo in weyneyno maalintaas oo in kaga soo qayb galo hudheelka mansoor oo aan ku qaban doono 8 ama 9 ka bilaabmi doonta marka waxa weeyaan dadka halka waxaan ogeysiinayaa inay ka soo qayb galaan oo maalintaas soo weyneeyaan oo xafladda yimaadaan oo maalinta taariikhiga ay yimaadaan qof kasto warkan soo gaaraa oo yimaado oo inuu baritaalka ku xafladeyn doono oo inuu taariikhda ku qaban doono taariikhdu waa inuu muhiim taariikhdu waa inuu muhiim taariikhdu waa inuu muhiim marka waxa weeyaan waxaan ilaalinaynaa taariikheena taariikhii guulaha ahaa taariikhii gobolnimada taariikhii ururka SLM marka waxa weeyaan dadka dhamaanta waxaan faraynaa inay ka soo qayb galaan maalinta barito in ku qaban doono maansoor oo 17 Oktoobar oo maalinta shahaadada ah dadka saasan faraynaa ka codsanayna ogeysiinayna u sheegayna anigoo ah gudoomiyaha ku xigeenka jamciyadda mujaahidiinta ee Soomaaliya Yuusuf Meedal Cumar fariintan baan idin soo gaarsiiyay marka fariinta waxaan idin soo gaarsiiyay in maalinta barito tahay maalinta shahaadada SLM ee 17 Oktoobar marka ay ku qaban doono maansoor marka waxaan idin ka codsanaynaa inaynu ka soo qayb galna dhamaanteen oo inuu soo ajiibna xafladda oo baaqayga soo ajiibtaan oo aynu ka soo qabna in xafladda aynu ku qabanayna maansoor oo inuu soo weyneyno oo qof walba ku soo tala galo sidaas aanu faraayna insha Allah ta'ala inaynu halka ku kulanno barito ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121